موسى بيحي وان قرن يا آخر كميشو كله مني لكن هنا كاهن مقرن ميشو كله مالي سري ميشو موسى بيحي كله مني وحوية وابل كان لغا ترى حرور كبيرة وسيدة تشيرك دور حبول اللي سنير عندك يبيد بمرو بحيا وان قرن يا سيدة تشيرك ويساقدو سيه لكن محمد كاهن مقرن يميلو كله مني وايو هيرك وكرنا شيء بيسا كنن بيتقري انا راو لكا وحنو هاينا حبدي واتاعا نكبيروني إلى ديبو فريستان ومير كبدانا حبدا أمبانو هاينا عدي حل كلا نجر هذه ساعة أما هول كلا نجر هذه ساعة وده لا أدو فكر أما يوان ها هاتو أما بيل عالم ها هاتو أما فدر ها هاتو أما ضد حتى شعب كسوال لان كنو الشيكتا هات أرين كي يقوى حبدا يقوى حلي عبد الرحمن عقا قرى فارح بغرد وحنا هاي دلدر أو شيد ليش الشهادة دانا ورسدي دي aan hadana waxaan ka midahay xubnaha 33 ah ee gobolada SSC waxa uu nahay dad ay target koodu yeeyay dad ay khaati ka joogsadeen oo tala ka waayeen waxa la waxay kula dhaqmaan garan waayeen dadkana waxa hormuud oo nimankii saraakiisha ka ahaa SRB Soomaali calan xagga kale u rogay ilaa hadana aan wax la u hayn xabad mooyaan waxaan laga joogaa intaas oo sano aad garanaysaan waa dhowr iyo 30 sano marka hadii halkoodi xabad uu istaagay anaguna saaka waxaanu haynaa xabadi waa taa aanu ku bilownay ilaa ay dib u fariistaan oo miirka badana xabada aan baanu haynaa cidii xal kale naga raadisa ama hawl kale naga raadisa waa dad aan aad u fakarin ama UN ha ahaato ama bel caalam ha ahaato ama federaal ha ahaato ama dadka xitaa shacabka Soomaaliland ku nool ee sheegta haa arrinka iyagu waa xabada waayahay waxaan saad u la yaabanahay nimankaas cidii qaban weeydi ee waad khaldantiin loo dhawaay ee xabada joojiye loo dhawaay ee dadkoodi ku raacsan yahay ee inta halkoodu sidaa yahay in kaahin iyo muuse biixi ba hoggaamiyo wa muuse biixi waan garanaya aakhirka meesha ku dhumanaya laakiin in kaahin ma garanay meesha ku dhubaalaysanay meesha uu muuse biixi ku dhumanaya waxa weeye waa balkan laga jara haruurka beeraha buusida jiirka dhowr xabo la dhinac dhigay midba maru baxaya waan garanayaa sida jiirku isaga dusayay laakiin maxamed kaahin ma garanay meel uu ku dhumaray waayo reerka uu ka dhashay buusan ka nabad gelin ana og iyagu cagaha dab u geliyay iyagu san meel dhigin iyagu san u talin iska daacid kale u taliyay marka warka anigu aan bixinayaa saaka waa sida higtana waad maqla saariye madfaca caalamku waa dhageysanayaa waa la daawanayaa annaguna xalaan xabada ahayn ma hayno warka iyagu waa caynka anigoo ku hadlaya afka gobolada SSC annaga galay abaabulkan waa midna lagu kaliifay.